hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo wada ka hortaga saameynta dhalata abaarta laga cabsii qabo in ay dalka ku dhufato ayaa maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay gaarsiisay saddex diyaaradood oo sida shixnada gargaar macaawina ah oo sidmo ugu talagashay in lagu gaarsiiyo shacabka danyarta ah iyo kuwa barakacyaasha ah ee ku nool gudaha degmada iyo deegaanada ku xeeran gargaarkan oo raashin ah ayay hay'addu ugu talagashay in shacabka u nugul ay uga gaashaantaan abaarta laga cabsii qabo inay dalka ku dhufato iyadoo hore degmada ay saameyn adag ugu yeesheen daadadkii El Niño ee sanadkii hore taas oo burburisay buundooyinka magaalooyin iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha welina saameynta laga dareemayo agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Saare Cali Yuusuf ayaa gargaarkan maamulka degmada ku wareejisay waxaana ka hadashay goobta bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan joognaa degmada Baardheere ee maamul goboleedka Jubaland waxaan maanta keenay laba diyaaradood oo raashin ah tii saddexaadna waa ay soo socotaa haddii Alla idmo raashinkaas oo ah raashin briisa oo loogu talagalay dadka deegaanka Baardheere Baardheere sida aad la socotaan waxa ay ka mid tahay meelihii ay ilinadu aad iyo aad ay u saameysay haddana looga cabsi qabo in abaaraha la filayo in ay ku dhuftaan annaga oo waajibaadkana saaran ee madaxdeena qaranka ayna fartay iyo amarka gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka waxa aan isku xilqaanay in aan diyaarado aan ku daabulno maamul goboleedyada aadka looga baqayo saameynta ay ku yeelan doonto abaaraha waxa aan ka hortagaynaa oo digniin ay u tahay abaarta la filayo dabayaaqada bishan in ay goobaha la sahmiyay ay ku dhufato waxaan gudoomiyay aan maanta kugu wareejinaynaa shixnad gargaar ah oo laba diyaaradood ah tii saddexaadna ay imaanayso oo lagu talagalnay dadka deegaanka Baardheere oo aad sida aad la socotaan ay ilinadiina waxyeelaysay abaartana ay u nugul yihiin in looga faa'iideeyo maahan maanta keliya taa waxa aan Baardheere aan keenayno waxaan rajaynaynaa maalmahan iyo isbuucidan soo socda haddii Alla idmo si isdaba joog ah in aan ku soo gaarsiin doono deegaanka Baardheere oo markasta noo ah calaamad noo ah annaga haddii Alla yiraahdo waxaan hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soodma ee maantana soo gaarsiisay laba shixnadooda laba diyaaradood oo sida raashin gargaar ah agaasimaha aad buu u mahadsan yahay iyo gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka waana soo gaareen labadii diyaaradooda ugu horreeyay waa rajaynaynaa diyaaradda faleedka saddexaadna inuu yimaado baahida Baardheere ma aha hadda maanta baahi ay soo koobi karto laba diyaaradood iyo saddex diyaaradood oo loo soo diro dee waa baahi ka ballaaran dee magaalada waa magaalada ay ku dhufatay eleenadii dalka oo dhan ku dhufatay oo ugu dhibka badnayd sidoo kaleeto waa magaalo marti gelinaysa barakac aada u fara badan waxaan rajaynaynaa hay-adda masiibooyinka qaranka in ay soo laba jibaari doonto waxa hadda ayna soo gaarsiisay waxaa kaloo ku baaqaynaa hay-adaha samafalka inay ku daydaan hay-adda maaraynta masiibooyinka ayna deegaanka la soo gaaraan gargaar waana ka mahadnaqaynaa hadda gargaarkana soo yarka waana soo gaaray waa laba diyaaradood oo sida shixnada bariis ah dabcan annagana insha allah dee dadkii tabaaleysnaa loogu talagalay sideedaan u gaarsiin doonaa maalmo ka hor ayay ahayd markii saddex diyaaradood oo sida shixna gargaar ah u dirtay hay-adda Sodma degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo shacabkeedu ay wajahayaan xaalado adag kadib markii degmadaasi muddo go'doon ay geliyeen
كوحدة على الشباب خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيل تي في مقدشو.